السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتي الكريمين يقدر أنتم مدنو ميل كستو أدافع الدنيا كي تشوفتان صباح ونكسن قلب ونكسن يهب ونكسن وحكستو أيدين تهيبة ونكسن كسو دوادة أبريدي دي أدن بيهي إيو وربحين دك دك أو آنو إدين هينو مركستا إيو غور كستوا وحانو تشعال هاي إنان إدين كدب الجينو وحيابها إني كقصون أو آنو رمنو إن آنو وحوالبا إن اللي وداغنو aan waxaan idin wadaa sidii muqaalkaygii hore ee saaka aan idin ku sheegay Muuse Biixi ayaa waxa uu u diray ciidamo buurta gacan libaax oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadkii Garxajis haddaba ciidamadii markii ay tageen meesha maxaa ku dhacay meeshii maxaa ka dhacay warbixin badan ayaa rabaa inaan idin ka dabageeyo dhinaca kale waxaan idin wadaa guddidii 54-ka ahaa ee maamulka khaatumo oo maanta yeeshay kalfadhigoodii u horeeyay iskana doortay shan xubnood dhinaca kale waxaan idin wadaa muuqaal weli maleeshiyaadkii oo ku sii qulqulayo habeen maalin iyo galab intaba buurta gacan libaax intaynan u gudagelin sidii caadadeenoo ahayd fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe noo dheh dana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah hore haddaad nala joogtayna waanu kaaga mahadcelinaynaa laybto waa noo dhiirigelin meel fogna way gaarsiinaysaa waxay talay tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula wadaagi kartaa taan muuqaalkayga saakaba aan idinku sheegay Muuse Biixi ayaa waxa uu u diray ciidan buurta gacan libaax oo ay ku sugan yihiin jabhada ciidamada Garxajis haddaba intaynan sii gudagelin wixii ku dhacay iyo wixii ay la kulmeen bal muuqaalka ila daawada iyaga oo ku sii socda buurta runtii ciidamadan aad u jeedaan ciidamo military ma aha waa ciidamo boolis ah waayo Muuse Biixi wax ciidan military oo u haray ma jiro ciidamadii waxaa laqday badweyntaas gooj cadde ee Bermuda ah ayaa ku tagtay kuna talax tagtay ciidamadan waa in yaro boolis ah iyo in yaro booliska gaarka ah ee la yiraahdo RRU-da ciidamadii markii ay tageen weliba waxay tageen tuulada la yiraahdo go'da oo ka mid ah buurta gacan libaaxna in yar u jirta waa halkii ay shalayto ay ku afduubteen nimanka saraakiisha iyo staafkoodii iyo weliba 4 baabuur ah oo ay wateen ugu dambeyn ciidamadii markii ay tageen waxay arkeen ciidamo aan inaba caadi ahayn oo hubaysan tigniko qoryaha darandooriga u dhaca wax walba ku hubaysan ugu dambeyn booliskii u diray Muuse Biixi way awoodi waayeen wayna ku dhici waayeen inay buurta gudaha u galaan ama ay buurta koraan ama ay soo qabtaan ugu dambeynna way iska soo laabteen iyaga oo niyad jabsan wax allaale iyo wax ay sameeyaan aysan garanayn waayo sida idinka muuqato baabuurtani kuma jiraan wax tiknika ah ama baabuur military oo loogu talagalay in lagula dagaalamo jabhad ama cadow meel fadhida boolisna waa naqaanaa waxay qabtaan waxaa ku khasabtay Muuse inuu booliska diro isagoo waayey wax ciidan uu diro military meel walba furin ayaa kaga furan ugu dambeyn nimankii booliska ahaa way soo laabteen dib ayayna u soo noqdeen dhinaca kale intaan u gudagelin muuqaalka kale nimanka jamhadda ah niman ciyaar ciyaara maaha niman sahala maaha habeen maalin casar anytime waqti walba way sii qulqulayaan intaynaan muuqaalkooda u gudagelin haddii aan wax yar idin dulmaro laascaanood waxaa saaka
kajira ama kadacay gudidi shalayto la dheeriyay ee 54tanka ha maanta kalifadhigoodi u horeeyay ay maanta yeesheen waxayna iska soo doorteen shan xubnood shanta xubnood oo soo dooranaya gudoomiyaha rasmiga ah ee noqonaya baarlamaanka khaatumo runtii hawluhu sidii loogu talagalay ayay u socdaan waxay kale oo dooranayaan dhammaan qaybihii kale ee uu ka kooban yahay baarlamaanka xoghayn hadday tahay maaliyadda hadday tahay khaarijiga gudaha dhammaan nidaamkii looga baahnaa wixii baarlamaan u leeyahay oo dhan ayay dooranayaan xaaladahana sidii loogu talagalay ayay u socdaan dhinaca jiidahana in yar haddii aan ku daro meel walba ciidamadu waa heegan sidii aan horay idin ku sheegay taliska muuse biixi cabsiyo fara badan ayaa soo food saartay dhinac kasta haddii ay tahay gudahooda iyo haddii ay tahay dhinaca hawdka iyo haddii ay tahayba dhinaca goojacade haddaba mar kasta xaabaddu afka way ka bixi kartaa haddii ay tahay buurta haddaba xabaddu mar kasta afka way ka bixi kartaa haddii ay tahay buurta gacan libaax haddii ay tahay dhinacan iyo hawdka iyo qorilugud iyo haddii ay tahay goojacdiya halkan iyo haddii ay tahayba hargeysa gudaheeda haddaba muuqaalkeena u dambeeya bal ila daawada nimankii sida ay u qulqulayaan uguna qulqulayaan buuraha habeen iyo maalinba nimankan waa niman aada u dhaarsan carcartoodana qaba bal haddaba saan hore idinku sheegay innagu taarabuun ayaynu nahay inkastoo la yidhi cadowgaagu cadowgiisu waa saaxiibka hadday hub iyo hiil inooga baahdaanna horeynu ka garab istaagannaa si keligii taliyahaas meesha looga saaro loona dhaadhayo haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka waxaan si sharaf le kaaga codsanayaa subscribe noo dheh inay sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah tanaytana ka kulmi doona barnaamij noocana kale ah waxaan idin kaga tegayaa fii amaanillah.